madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa laalay wareegta uu hore u soo saaray madaxweynihii isaga ku horeeyay taasi oo hor istaagaysay in badan oo ka mid ah dadkii soo galootiga ahaa ee dalban lahaa deganaanshaha waddanka Mareykanka oo xiisa badan ay u qabeen amaba sababo kala duwan ay ku kalifayeen. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump ayaa mamnuucay soo galootiga isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqaalaha Mareykanka iyadoo shaqo la'aan badani ay jirto cudurka faafa ee coronavirus darteed. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa diiday sababahaasi kadib markii uu soo saaray bayaan rasmi ah oo uu ku laaliyay xayiraadahaasi fiisahaasi arbacadii aan ka soo gudubnay. Madaxweyne Biden oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga waddanka Mareykanka ayaa sheegay in xayiraadahani ay hor istaagtay in qoysas badan dib ay ugu midoobaan waddanka Mareykanka ayna waxyeelo u geysatay ganacsiga waddanka Mareykanka iyo guud ahaan horumarka dhaqaalaha ee waddankaasi. Biden ayaa ballan qaaday in wax badan ka bedeli doono siyaasadihii qalafsanaa ee dhinaca socdaalka ee madaxweynihii isaga ku horreeyay waddanka Mareykanka Joe Biden, kaasi oo cunsuriyadda cadaanimadu ay aad ugu weynay taasina ay sababtay inuu gebi ahaanba joojiyo isu socodka ama soo galootiga waddankiisa. Biden ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadihii qalafsanaa ee socdaalka ee madaxweynihii isaga ku horreeyay waddanka Mareykanka Donald Trump oo xisbiga jamhuuriga ka soo jeeday taasi oo saameyn ku yeelatay qaybo badan oo ka mid ah socdaalka waddanka Mareykanka. Dad badan oo u dooda soo galootiga ayaa ku cadaadinayay Joe Biden toddobaadyadii la soo dhaafay in uu qaado xayiraadaha fiisahan oo lagu waday in uu dhaco 31 bisha Maarso ee fudaynugu soo haysa. Biden weli ma qaadin xayiraad kale oo saaran inta badan shaqaalaha ajaanibta ah ee ku meel gaarka. Bishii Oktoobar ee sanadkii aan ka soo gudubnay 2020-ka, garsoore federaal oo jooga California ayaa diiday xayiraadda Trump ee shaqaalaha ajnabiga ah ee ku meel gaarka, maadaama ay saameyn ku yeelatay boqolaal kun oo ganacsiyada Mareykanka, kuwaasi oo maxkamadda ugu dagaalamay siyaasadda lagu xayiray shaqaalahaasi. Madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya sidii uu meesha uga saari lahaa qorshayaal aad u tiro badan oo isagu uusan la dhacsanayn iyo xisbigiisu toona oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump, kuwaasi oo ahaa kuwa si weyn loo dhaliilayay.